waxaa la soo gabagabeeyay wajigi koobaad ee gogosha nabada burka dirin oo socotay sanad iyo 3 bilood taas oo lagu heshiisiinayo beelo walaal ah munaasabada gabagabada heshiiska waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya Shareef Sheekh Axmed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha dhaqanka waxaa madasha lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed ka turjumaya cawaaqib xumada colaada iyo sida ay nabadu muhiim ugu tahay bulshada ugu horeen waxaa ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdullaahi Cade waad ogtihiin burka dirimeed waqtiga uu qaatay gogosha taalo weelina ay noo sii dhiman tahay marka nabadu ma fududa laakiin colaadu waa fududahay marka nabada la helay waqtiga lagu bixiyay wax dheefka badan lagu bixiyay in aan la dayicin ee laga wada faa'iideysto ayaa muhiim ah afan ma iloobin si gaar ah inaan u mahadceliyo saraakiisha ciidamada qalabka sidee kala duwan heer gobol iyo heer yacni ma taqaanaa heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ma iloobin waxaan rabaa marka waxa la helay wanaagga badan la cid walba inay dhuuqsatay xajiso aysan dib dambe nooga fakan qaar ka tirsan nabadoonadii ka soo qayb galay ee kala matalaya beelaha la heshiisiinayay ayaa isku raacay in nabadu ay tahay shay aad muhiim ah bulshadana dan u ah maxamed muuse cabdilla caroonow waxaan rabaa inaad aad wixii dhacay aad ka qoomamaysaan inaad ilaahay ka tuugtaan inayna dib iyo inaynu u soo naqano qof qalad sameeyaysa adan ku taageerina qalbigiina inaad wada gelisaan waxaan ammaanaynaa labada beelood oo isu maaragtay sida wanaagsan heshiiska isugu keenaan u mahadcelinaynaa intaa ka bacdi waxaan ku ballamaynaa wacdiga culummada oo ilaahay laga cabsada ah oo maxaa wata naloo sheegaya dhammaanteenana saameynaya waxaan rabnaa inaan ilaahay ka cabsanno derisnimadu xaq badan ay leedahay oo ilaahay maxaa waatay oo nagu amray in la ilaaliyo iyo qaraabnimada iswata iyo islaamnimada iyo deegaan ahaanta ilaahay ha laga cabsado Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa dardaaran u jeediyay beelaha la heshiisiinayay ee walaalaha ah meeshaan galabta waxaa lagu bireeyay labada idaan waa la yaqaanaa hoo laba ujeeday leeyihiin midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa marka akhyaaray waxaan ilaahay ka baryaa inaysan noqon burkan hadda ka hor Soomaaliya lagu dilisay lee sheegay dhibaa ka dambeeyey laakiin galabta insha allah waxaan rajaynayaa inay noqoto sii ugu dambeyso cilibta ilaa noo wanaajiyo marka maxaa la dhihi jiray waxaan warkay ku soo gabagabeynaa ogaada akhyaaray labadan idaa Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa ku baaqay in colaadda lagu bedelo nabad iyo wada noolaansho walaalnimada loo dhashay aan xurmeyno derisimada loo dhashay aan xurmeyno heshiiskan lamadan idaaho galabta meeshaas lagu qalay oo wacadkana ah oo ducadana ah oo duraamada abgaalna ah oo mid mudulood ah oo mid heeraabiya haweeyo Soomaali ah in la xurmeeyo gogoshaan ma hateele intay teele inta uqaalo ka soo qabsha la xurmeeyo idinka waxaad ahaa jirteen xurmeysiin weligan xilgun waa adkaa ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madasha soo xiray waagii hore waxaan hoggaamin jiray cuqalada iyo dadka wax garadka hadda waxaan hoggaaminay igaarka dhinaca qoraa garabka ku sita kaasa wax soo hadlayaa asagaan daba gelinay anaga taas mana dhaqdaa nama dhaqdo hadaan dadnimo rabno hadaan ahalnimo rabno hadaan dowladnimo rabno in dadku waaweyn taliyaan waa ummadaha adduunka aad aragteen waxaan aan soo marnay soo mareen inta firsheen iskala hirin waa iska dhigeen waxaa dhaa waxaan nama nooleeyaan ka badanay soo mareen ka xunay soo mareen waqtigeen yaa la joogaa waxaa la rabaa daawadu inay runaqato qabaailku ay daawoodaan dadku ay daawoodaan hore loo socdo
هل قفل هذا الربا أرنتاس مقادنة وعن ربنا أرنت محمد موسى يا عبد الله عروني إن ماشي أسكت مات أو أين صار نغني أو سي هاجستي يكفي عن أين نغت مثل غادن أنتاس وما سنتي إلهي نساسا كبرينا ديغان كان أولاد كجرته محمد موسى يا عبد الله عروني كلمة يا وأفر تقال هلا نقعد الباب هذا داينا سحرنا ربنا أيضا نقعد ولا سيارة ربنا آمين يا ربي وحن ربا إمامك يقاسك إن أنت سو استاغان واحد دم بسيد اللو قلا يا نوش شاقان أنا قانا واجبي يا رحمي محمد صوفي سنة شبل التي في مقدشو إسبتال كالعاصمة يا أسو كردية بجال ليدو قبل كبنادر أذيق بجات كابي أو كارر أي كوهي ليان وانا قيم من مس بقول كيبا كنتن لمان أذي جيدي إسبتال كا هدي أد بجال لتهي كفايدي سفر صدن قاليقة وكو سمية إسبتال كالعاصمة